السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن داودياشا قيمها يو قدر انت مدن هودا نقل السعودة والكاد نقل داونيساني وايليس تي في برنامج دا habeenkina caawilis TV ka daawan doontaana waxa kamida barnaamijkii taariikhda islaamka barnaamij gaar ah warbixino iyo waliba suugaan marka hore seeda wadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka iyo wariye Galad Xasan qodobada warka caweysnimo ee Ilis TV aad ku daawan doontaan waxa kamid ah ciidamada jawxo oo hawlgal kala duwan ka wada gobolada Ogaadeniya qaar kamid ah shaqaalihii maamulka Jigjiga oo la kala cayriyay askar ciidamada wayanaha ka tirsanaa oo xabsiga la dhigay qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haatan warkii oo dhan wararka naga soo gaaraya wadanka Ogaadeniya ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya ay hawlgal kala duwan ka wadaan qaar kamid ah gobolada wadanka Ogaadeniya gobolada dhaqdhaqaaqyada iyo hawlgaladii ugu dambeeyay ciidamada jawxo ay ka fulinayeen ayaa waxa kamid ah gobolka Shabeelle gobolka Nogob gobolka Faafan iyo waliba gobolka Jarar hawlgaliyaha qaybta biirjeexa ee ciidamada xoreynta Ogaadeniya oo aanu xiriir la sameynay ayaa xaqiijiyay in 48 saac ee ugu dambeysay ay sameeyeen hawlgallo ay ku kala cayriyeen qaar ka tirsan maleeshiyaadka hawaarinta oo ay soo hawlgaliyeen maamulka wayaanuhu waxa uu sheegay hawlgaliyuhu in deegaanka Ceelaf Weyn ay ka kala cayriyeen daraasiin ka tirsan maleeshiyaadka hawaarinta oo dhibaatooyin ku hayay dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku dhaqan sidoo kale gobolka Nogob waxa iyagana ciidamada jawxo ay hawlgallo ay sameeyeen ay ku kala cayriyeen maleeshiyaadkii hawaarinta ee ka hawlgalayay aaga deegaanka Galaalshe kuwaasi oo markii dambe isugu aruuray degmada Galaalshe dhinaca iyo gobolka Faafan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya ayaa kala cayriyay iyaguna maleeshiyada laga soo abaabulay dhinaca degmada Baabili kuwaasi oo hawlgallo kala duwan ka sameynayay deegaamada miyiga ah gaar ahaan dhulka ay xoolo dhaqatada shacabka ah ku nool yihiin ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa hawlgalladan ay ku fashiliyeen dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maamulka dabadhilifka ah ee Jigjiga ugu tala galeen in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan dhulka miyiga ah ee ka baxsan magaalooyinka kala duwan ee wadanka Ogaadeniya magaalada Jigjiga wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu xidhxidhay daraasiin ka tirsanaa shaqaalihii maamulku sheega kelilka ee ka hawlgalayay wasaaradaha maamulkaasi Jigjiga warkani oo aanu ka helay xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya in toddobaadkan aan ku jiro shaqadii laga eriyay dhammaanba shaqaalihii waxa loogu yeedho wakaalada biyaha ee heer deegaan waxaana warku sheegaya in hal mar 300 oo shaqaale ah oo dal loo gooyay warku waxa uu intaasi ku darayaa in isla toddobaadkan shaqadii laga qaaday agaasimayaal aad u badan kuwaasi oo ka shaqeynaya xafiisyada waxa loogu yeero kililka waxaana xabsiyada la dhigay in ka badan 260 kamid ah shaqaalaha hoosaadka wasaaradaha maamulka Jigjiga dhinaca kale bishan aan ku jirno kowdeedii waxa magaalada Dhagaxbuur lagu xareeyay dhammaanba maleeshiyaadkii hawaarinta ee aagaasi ka dhawaa waxaana loo qaaday sida warka aanu ku helayno dhinaca galbeedka gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeniya sidoo kale waxa labadii bishan 10 sanadani 2015 degmada Birqod ka goostay koox kamid ah maleeshiyaadka hawaarinta oo loogu talagalay dhibaateynta shacabka Ogaadeniya kana hawlgalayay deegaamada miyiga ah ee degmada Birqod kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen dhinaca iyo magaalada Addis Ababa wararka naga soo gaarayna waxa ay sheegayaan in boqolaal ka tirsanaa askarta ciidamada wayanaha xabsiyada loo taxaabay kadib markii lagu helay falal dambiyeedyo kala duwan oo la sheegay in ay ku kaceen
askartani xabsiga loo taxaabay ayaa lagu eedeeyey inay dhageysan jireen idaacadaha ay jabhadaha hubeysan ee taliska TPLF ka soo horjeeda leeyihiin waxaana tirada askarta la xidhay lagu qiyaasay ilaa iyo 300 oo askari kuwaasi oo isugu jira saraakiil hoose iyo dabley waxaana intooda badan ka soo jeedaan askartaasi qoomiyadaha axmaarada iyo oromada gobolada waqooyi ee wadanka Itoobiya ayaa waxa bilihii ugu dambeeyay ka socday dagaal qaraar oo u dhaxeeyay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo ciidamada jabhadaha mucaaradka ah ee loo yaqaan Gimbot 7 iyo Arbanyoch waxaana dagaaladaasi khasaare lixaad loogu geystay ciidamada gumaysiga Itoobiya kuwaasi oo bilaabay in ay daba galaan askarta ka tirsan ciidamadooda sidoo kale waxa bilihii ugu dambeeyay iyaguna ka goosanayay magaalooyinka waaweyn ee wadanka Itoobiya boqolaal dhalinyaro ah oo la sheegay in ay ku biirayaan jabhadahaasi dagaalka kula jira taliska TPLF ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa dhinaca iyo dalka Soomaaliyana xiisada siyaasadeed ayaa cirka isku sii shareeraysa maalmihii ugu dambeeyay waxaana xiisadani ay ka dambeysay kadib markii mooshin ay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka geeyeen madaxweynaha Soomaaliya uu laalay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari kulan lagu waday inuu maalinimadii shalay ahayd dhexmaro xildhibaanadii mooshinka ka geeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno matalayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii ay xubnaha baarlamaanku ka dhaga adeegeen diideen in ay hor fadhiistaan xubnahaasi ka socday madaxweynaha dalka Soomaaliya la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Umar Aadan Qaadi ayaa sheegay in shirkaasi uu baaqday maqnaanshiyaha ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan mooshin wadayaasha baarlamaanka oo ka goos qabsaday in ay shirkaasi ka qayb galaan waxa uu sheegay in shirkaasi uu furmi doono kadib marka lagu qanciyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya in ay ka qayb galaan wada hadallada la doonayo in lagu xalliyo mooshinkaasi ka yaala madaxweynaha dalka Soomaaliya ee ay indhowaalaba dabada ka riixayeen xubnaha baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya wali wararkii dhinaca dalka Soomaaliya ayaynu ku guda jiraa ee taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku tagay qaybo ama xiriyo ka tirsan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay fadhiisimo kala duwan oo ciidamadu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaana kamid ah goobaha uu tagay sareeyo gaasa Maxamed Aadan Axmed xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale saldhigyada ka agdhow waxa uu ka dhigaystay taliyuhu warbixin saraakiisha ciidamadaasi horjooga ama xukuma kuwaasi oo uga warbixiyay taliyaha xaaladaha qalafsan ee ay ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya muddada dheer ku soo shaqeynayeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn ugu kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ay ciidamadu ku shaqeeyaan waxaana uu taliyuhu booqday dhismayaasha ay ku hoydaan ciidamada isagoo sheegay in wax badan laga bedeli doono haddii allaha awood lihi ogolaado sida uu sheegay hawsha ciidamada iyo mushaaraadkooda waxaana uu ballan qaaday in la bixin doono mushaarkii ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ka maqnaa muddooyinka faraha badan warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa naga dhan yahay waatahay daawadayaal intaasi aan ka gudubno warkii caalamka iyo wariye Galad Xasan Intay
soo socdaa warbixin aan ku soo qaadanayno kheyraadka ogaadenya ee ay isku dayayso Itoobiya inay boobto. marka hore daawadayaal ku soo dhawaada shir lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay qabatay jahliyada ogaadenya ee faraca faafan. shirkaasi ayaa waxaa laga soo jeediyay khudbado kala duwan iyo suugaan halgameed ee daawasho wacan. والله بالله إنو علنايا وعدتنا وقبا وأيها تبا والله بالله إنو علنايا وعدتنا وقبا وأيها تبا كوا ورنك قاتل وبشنا قول وسنين وليو كوا ورنك قاتل وبشنا قول وسنين وليو كلم كاد الله وري هدكي ورابها كلم كاد الله وري هدكي ورابها كي وهل شسوية وعدكينا كسمر كينا والله بالله إنو علنايا وعدكينا وقبا وأيها تبا والله بالله إنو علنايا وعدكينا وقبا وأيها تبا والله بالله وانكو دارنايا قفك كتابك بيرك الشيخ إنو علن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعدين يحرم وبعدين يحرم وبعدين يحرم وبعدين يهمدوا وبعدين يهاسرع وما يسيبوا هالدعاء دحلوه يضبط لي في منافقين هالدعان إن شاء الله ونقول سننا. حنوم علينا يا مجاعي حبهي أو يسيو معناه حبهي لأن يرى وياه. majority dadka meesha fadhiyaan waxa ku qiyaasay dhalinyarada macnaha kuwa mas'uulka u ahaa ay yihiin shaqo iyo waajibaad aan farahay ma jiro oo kuwii hore looga dardaarmay ka duwan laakiin fadhiin yar oo waxaan malaynayaa waqtigan xaaliga ah xasaasi ah xagga dhalinyarada baan rabaa inaan aragti ku cabiro fariintaas waxaan haween qoraal macnaha oraahda iyo qoraalka dadku waa macnaha waxyaalaha ay wax u gudbiyaan macnaha sida hadalku wax u gudbiyo oo qoraalkuna wax u gudbiyaan laakiin si qoraalku sidiisu macnaha sida hadalka oo kale ma aha wax raali gelin laga daba bixin kara ma aha ergaas uu iga khaldamay wax la dhihi kara ma aha hadda koor waxaa jirtay xogaa waa public speaking ka igu cusub marka ay la yaabeen xogaa farganaxsanahay hadda koor waxaa jirtay حالي كوما وحليرا وهكذا بننتج دلي كوما كل أمان كوما وحود للنن معناها وقرار لنا هذا معها جملة معها حرف معها وكوما وياه وبنكتويشن سدو كوما قفود لي نبى محلي هذا عيدا بنن محابيس وحكت دياري قرار حكم كيسي أنا حاكم بوها نكاس حاكم عيدا بوها وحو قري kill him not release him so kill him not حدلنا سيدايا يعني معناه
kill him not kadib buu rabay inuu kooma dhaho wuxuu qoray kill him kooma uu qoray not release him ninkii waa la dilay macnaheedu wuxuu keenayaa koomaha marka halkaa la geliyay ninka ha sii deynin ee dila dhalinyaro waxaan idinkala dardaarmayaa waxa la qorayo min fadlakum macnaha imaaha inaan leeyahay heblow qoraalka aqoon uma laha kill him not erega macnaha halhayskaas ma uu haysto oo waxaynu isla wada garanayn waxan waa common knowledge weeyaan laakiin se ka fiirsigu u baahan yahay kor haddaan guddoomiye doortiiyo guddigii fulinta kor hadduu golihii dhexiyo geeshku tarinayo kor hadduu dadkaygii gartuu go-aan ku taageeray kor hadduu geeli bixinayuu geniyadii dhiibay kor haddaan gudi iyo dibad wada guuxlaynayno kor haddii wayaanaha la gubi lana garaacayo kor haddii gantaalaha wax dili lagu gumaadayo gebgebtiyo iswaalkan digrey waa mid soo guri gebgebtiyo iswaalkan digrey waa mid soo guri nafsi gaxsanaan jiray mar buu qoorta kaa guriya godabtiyo dalkaygan walle goorna maylooba hagaadhe wayaanay waa lagaa gudiyey geesiyadii dalkay waxa u guy kumanyaal gaagaaba kumanyaal baa u gaay insha Allah kumanyaal kale u go'ay goojanta laga keenay bay geeri dhibaysaa innaga se ruuxeenii go'a jannadu galiye ama gobanimaad gaadhiyo jibladii tumanay gabadhan ingiriis ku dhigay garab la carabiyay Talyaani waa kii ku go'ay goobtii xanalay Faransiisku goortuu gubtuu laabtay gogashii gandaalkan axmaarada ku gamay yay la qaran guurtay garadafka goondar bay geesaxun gidaarada tuugsan haad geed waayay waa kuwa noqday goox ayuure haad jannada iyo korneyl brigade baa ku tuugsada axmaar xagee ku dambaysay oo inaga axmaarada weyne karaamada soo noqday isdhiibintaada oran baan gardaadinay Tigray haba galaafteena gaasir yar oo gabina weeyo Maryam bagaadan galmado jil ma u garno kuba garwalays gabaabseen ganafka idhiga waan gunaanadiya ku gudhiya wayaanaha gambiya gowrac ugu jeeda gawsaad koleelkii ku jira gooya xididkooda geesaha intaad kala martaan guugooday leeya gumaal oo gantaaliga rasaas gawda kaga saara girin oo fadhaco guntan aynu dabar goyna kurka gooya way gaabsadeen gaala quruleyd isticmaalka geedkii jaro gubayniintiisa gudambana yuu soo biqlina guntaba u siiba gayigan ogaadeenina waa in laga giigo giraangiriya kubadda ogana goolqota u gooya garoonkii hadday dhaaftaa rigoorihii goolkiiba soo dhex gashay shabaqa gaadhsiiya goorna way ka yaacdo innaga gobaha joogeen geedigan hayaankiya garkiya gibilka loo giijay gayigan jadda soo galbin aan xornimo gaadno guushan ilaan helo libin ku galan gadaal dambana ha u laabanina calanka guusaara gadaal dambana ha u laabanina calanka guusaara gobannimada shinkaadii gareed howlgalgelimaysa gocay baa girkaa iyo girkaa dhaysta kala geysay guumihii hadday bururisay waa galgal dhaliya ibagala ka saar maanta yaa aana gobolayne gaatiriya gudaan iyo dhukaan yuusan kaa gelina guji iyo geedaaq iyo ka dhowr gamboor inay daaqdo golofkiiyo galoontaba uga waa galaa buluqe gaaxda iyo maaxdaa dariyo waa badanku inay gasho xareeda baad dhuraniyood ganacsan doontahay ruux waliba halkuu gaadhayu gaago horsana godlataya allahayow hoobaan hayga gaagixina godlataya allahayow hoobaan hayga Tigrayna dhulka timi tuuga khaayina weeye dadkay toogan hayaano jaashaasay ku tuuri dunyadii bay taxaabi tafantaaf cudur weeye waa inaan ka taa haw tuurina Tigray tuumateeda ku deelo haw tuurina Tigray tuumateeda soo dhawayntii dhulkeena iyo wax baahanna mooday heshiiskan dhiganana dhinaca buu isaga tuuray dhawaaqi hadalkeena dhaguhu ka furaystay inagoo dhimana nool buu dhaxalkeena rabo dhuunta waaraan ka jaray haadintaana Tigray dhuunta waaraan Tawara Didi dulki hoya da'ay Abure kada dulki hoya Somali Cumhuriyadda ahay waa geed marana ama ogaadeen ku marmi ama waxa ku marmi Ethiopia inta ku marmi Gondar iyo Maghreb Gabriya ya taashiya kirmi oo Gondar iyo Maghreb go'aanka magar bayna ku maranto oo iyagana isku direynay inagu dilo waxaasi ma jiro waxa ogaadeenina way dhisaysaa ahmaarna way dhamaynaysaa haddii xataa dhaxina u dhaxlayna بدايحو لا أنت عيني أمين لا يو لا عدو نقدر الخان عدو إله نقدر الخان لا عدو نقدر الخان لا ولي أود نقدر الخان لا وكميان كل بعض السيارة إلى كسيدان لا كميان السيارة كل بعض إلى كسيدان فتحت يبيلش إسلامها يفضياش عند حجاب كعكنا على كشمجت يعني القفل الحرماني أو الحرمان الودي إلى من كل شيء لكن هذا الأولية مقف جبهة حسين على جوهاي أولي حتى تخلتيرنا جبهة الكلام كلامي إلى هاي تدخل سجى أول لها كسيدان
إلهي نسر دقدق حسي أنت آخرت كتير جيني وأنت مشيتة بس إنه قلت إيه كان إلهي ونحرس إنك إلهي وضع حق هين كرسي وضع حق إلهي كرسي إلهي وضع حق هين كرسي ونسوفك أنا حق أنا أدور إن إلهي وضع كاني وضع إلهي نوقفه إلهي وضع كان وضع إلهي نوقفه لأن يروح كل اللي حق أنا نورس مرة كم فلم نيجي تبقى فيه حق أنا نورس حق وجاني إلهي هوتشي إلهي حق وجاني هوتشي إلهي قلوب ترى قلبك أنا كمله إلهي عدو أنا مقتل إلهي هيو كيسني على كيس يسمى الله نصيب إلهي كبيو إلى الباقي إلهي هيو إلهي حرية النجعيسي إلهي كبيشك حقا على إلهي نقدر اللهم صل على سيدنا الفاتح waatahay daawadayaal intaas aan kaga gudubnaa barnaamijkaasi haatan qadar yar aan ku yeedhsan oo kaalmihii suugaanta
waa tahay daawadayaal shirkado laga leeyahay Shiinaha iyo gumaysiga Itoobiya oo iskaashanaya ayaa indhaweyd baa waxay wadeen qorshe ah inay soo bixinayaan shidaalka Ogaadeniya warbixin qodobkaasi ku saabsan waxa ay noo haya wariyaheena Axmed Cabdulaahi waxaanu wanaagsan idil ahaantiin badaa wadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono shidaalka Ogaadeniya hadda wadayaal shirkadaha ajnabiga ayaa tan iyo qarnigii 19aad waxa in badan isku dayeen iskuna taxalujiyeen sidii ay u soo saari lahaayeen shidaalka uu Ilaahay ku manaystay ciida Ogaadeniya shirkadahan oo intooda badan ku ngoobay beenta iyo khayaaliga uu gumaysiga Itoobiya ee damaca waalan uu kaga jiro inay kaga faa'iideystaan kheyraadka dabiiciga ee wadanka Ogaadeniya uu hodanka ku yahay waxayna in badan kala kulmeen khasaare kala duwan oo leh naf iyo maalba haddaba xukuumadda TPLF ayaa marar kala duwan waxay caalamka maqashiisay inay soo saarayaan shidaalka Ogaadeniya waxaana ugu dambeeyay hadalkii dhawaan ka soo yeeray wasiirka macdanta ee Itoobiya kaasi oo sheegay inay ku soo saari doonaan muddo aan dhaafsiisanayn 3 ilaa 5 sano hadalka wasiirku sheegay Itoobiya ayaa waxa aad u bumbuuniyay warbaahinta caalamka gaar ahaan kuwa ka howlgala Geeska Afrika oo siyaabo kala duwan uga faalooday hadalka wasiirka haddaba hadalka wasiirka ayaa waxaan wax ka weydiinay Axmed Maxamed Nuur oo aqoonyahan ka soo jeeda wadanka Ogaadeniya waxaana ku jawaabay sida tan arrintaasi ma cusba oo arrin hadda ka cusub ma aha media taariikhda oo dhan inta la xusuusan yahay Itoobiya waxay tiraahdaa shidaalka Ogaadeniya waxaanu dhoofinaynaa muddo dhow waxaad maqlaysay in goor hadda la soo dhaafay oo fogeyd uu yiri hal sano gudahood baan kaga dhoofinaynaa dekada Berbera nin iska hadlay hadda wasiirkan Itoobiyaanka ee hadda hadlayna kuwii hore kama duwana shidaalka Ogaadeniya waxa la helay horaantii 1950 ayaa la helay isagoo shidaal baadhid baahsan caalamka laga sameeyay markii ugu dambeysay ceelasha hadda jira banaanka la soo dhigay waxay 1972 oo ceelasha hadda jira lagu guuleystay horaantoodii taasina waxay ahayd markuu gacanka khaliijka uu ka qarxay dagaalkii khalaadha ee uu ay Masaarida iyo Israa'iil ay kala hogaaminayeen dagaalkaas ayaa wuxuu sababay inuu shidaalka adduunka ay foostadu tagto meel aynan maanta tagin shidaalka baadhitiisa shirkado fara badan oo markii isku dayay oo raadad hore hayay baa waxay damceen inay shidaal si loo helo shidaalka Ogaadeniya marka la soo saaray shidaalka marka ku jira jeexidin la yiraahdo ama kaalub loo yaqaano oo lagu qiyaasay inuu hadda tiradiisu tahay isaga markii la isku daro midka eelale inta ilaa hadda la ceelasha hadda la hay 16 ceel ah ilaa hadda la baneeyay waxa lagu qiyaasaa 4.7 trillion feet cubic waxa lagu qiyaaso oo tiro runtii aad u badana laakiin waxa la oran karayaa markii inta uun la baaray oo baaritaanku uu intaas ahaa dhulka Ogaadeniya oo dhan wada shidaal yahay yaa suuragal ah
marka baaritaankaasi Ethiopia ma sameynayna kolba shirkadaha lacag kaga qaadanaysa waa soo bixinaysaan maadaama marka Ethiopia ay tahay dawlad la biiro oo caalamka ay biil siiyaan shirkadaha ay lacagta ka cuntaay uma qabsan jirna World Bank wuxuu ku celiyay iyo wixii kale khasaare dalkooda ku celiyo mooyaane Ethiopia meel wax loo qabsan karaba ma ahayn sababtuna waxa weeyaan waxa la yiraahdaa dalkaasi reputable yani wax loo qabsan karayo wax sharci ah oo lagu laabto oo Ethiopia ka shaqeeya ma jiro dawladda afkan jirtay wixii hore ay tahay hore saxiixdana tadama ma ayna dhaqan gelin jirin mana ayna aqoonsan jirin marka shidaalka ogaadeenaya soo saaridiisu ma sahlana haddii la soo saaray oo meeshaas ay hadda ceelal jiraan ay shirkado shisheeye soo saareen suurtagal maaha in la dhoofiyo isagoo 1 kiiloomitir si soconaya shacabka ogaadeenayana una suuragal ka ahayn iyaga oo aan heshiis siyaasi ah oo dhab ah oo xal dhab ah laga gaarin shidaalka ogaadeenaya ma dhoofayo waa tahay daawadayaal u soo noqonay shacabka Soomaalida ogaadeenaya oo ay hormuud u tahay jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya ayaa ku baraarugsan boobka uu gumaysiga iyo shirkadaha uu soo marin habaabiyay ee shisheeye ee ku doonayaan in ay kaga faa'iideystaan shidaalka ogaadeenaya damacaasi uu shacabku ku diiday in si xaq darra oo aysan raali ka ahayn lagu soo saaro shidaalka ogaadeenaya ayaa caqabad weyn ku noqotay damacii waalaa ee gumaysiga Itoobiya waxayna arintaasi ku baaqatay dhiiga qaaliga ee shacabka Soomaalida ogaadeenaya u huray difaaca hantida iyo kheyraadka dabiiciga ee mustaqbalka shacabka Soomaalida ogaadeenaya haddaba wasiirka macdanta Itoobiya ayaa hadaladiisii waxa kamid ahaa in la qanciyay shacabka Soomaalida ogaadeenaya waxaana mar kale wax ka weydiinay mudane Axmed Maxamed Nuur waxaana ku jawaabay sida tan ayaa uu iska hadlay oo sidaan hore u sheegnay markii la leeyahay waa la qancinayaa oo dad shacab la qancinayaa haday dhacdo inay shidaalka la soo saaro wuxuu leeyahay macdanaha adduunka la soo saaro sida petroleum oo kale rules and regulations la raacay leeyna mashruuc caalami oo la tixgeliyay leeyin waxa kamida in la siiyo magdhow dhamaystiran host community-ga ama dadka oo shidaalkaasi ama kheyraadkaasi uu dhexdiisa ku jira laga soo saarayo in la siiyo magdhow ku filan xoolaha ogaadeenaya ku nool inta hadda qiyaastooda la hayo ee hadda la soo tirakoobay waxa weeyaan 6 milyan iyo 500 kun baa lagu qiyaasaa xoolaha ogaadeenaya ee nool ee jooga xoolaha inta leeg buu saameyn ku leeyahay una baabi'inaya shidaalkaasi hadii la soo saaro magaalooyin hadda dhisan bay ku hagaagaysaa tuubooyinkaasi markay magaalooyinka ku hagaagaan magaalo kasta oo ay ku soo hagaagto tuubada lama leexinayo magaalada la baabi'inaya haday gobol dhan ku soo hagaagto waa la baabi'inaya waana shuruucda uu leeyahay laakiin markii la baabi'inayo kama dhigna in dadkaasi ay yihiin kuwa aan xuquuq lahayn toban jibaarkii dhulkaasi uu ugu fadhiyay haduu biyo ahaa haduu beer ahaa iyo haduu balad ahaaba waxa la siinaya dhulkaasi isaga magdhowgiisa dadka la siinaya shacabka ogaadeenaya wax magdhow ah oo loo sheegay oo ay leeyihiin ma jirto Ethiopiana magdhowba kama doonayaan shacabka ogaadeenaya waxay ka doonayaan gobonimo ay ka rabaan adaawadayaal Itoobiya waxay garwaaqsatay oo ay ka qoosatay kadib markay ogaadeen muuqifka shacabka Soomaalida ogaadeenaya shirkado badan oo markoodii hore uu gumaysigu soo khalday waxaase weli moodaa inaysan ku baraarugin mintidnimada shacabka Soomaalida ogaadeenaya shirkadaha Shiinaha ee ku soo qulqulahaya wadanka ogaadeenaya inkastoo qaar ka mid ah shirkadaha Shiinaha ay kala kulmeen ogaadeenaya cashiro lama ilaawaana gaar ahaan deegaanka Cobole sanadku markuu ahaa 2007 wali waxaan moodaa inaysan Shiinuhu xaqiiqsanin khatarta ay shaqaalahooda ogaadeenaya u yimid inay shidaal ka soo saaraan ay kala kulmaan wadanka ogaadeenaya fariinta joogtada ee markasta uu shacabka Soomaalida ogaadeenaya u dirayo guud ahaan shirkadaha shidaalka ee uu damaca kaga jiro inay soo saaraan kheyraadka ogaadeenaya ayaa inta la xalinayo ayaha shacabka inaysan ku soo hongoobin beenta iyo propagandada Itoobiya daawad barnaamijkan oo aan kaga faaloonayna kheyraadka ogaadeenaya waa naga intaasi waxaana barnaamijkan idin daadihinaya anigu Axmed Cabdullaahi intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah sida iyo nabaday
mahadsan yahay Axmed Cabdulaahi intaasi aan ka gudubno barnaamijkaasi haatan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka waxaan inoo soo jeedinayaa wariyaheena Garad Xasan وعن أول سنة لهانتين بداوضيال كسر وهذا قيبتي صدن يا أفراد برنامج كي تحنها تاريخ ذا إسلام كا محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات مرائم وأبوه عبد الله مات مرائم قيبتا صدر يا أفراد برنامج كنا تحنها تاريخ ذا إسلام كنا وحان كبلا بدونا halka ay qaybtii 36 inoo joogtay taasi oo ahayd shir daartii nadwa ay ku qabteen kuna yeesheen madaxweyntii Qureysheed iyo waliba Iblis taasi oo lagaga hadlayay sidii loogaga takhalusi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaasi ay u taag waayeen qabaa'ilkii reer Qureysheed ee ka bogasho wacan rabbuna allah ليس غير الله ربا للعباد ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد haddaba markii uu shaydaan halkaasi ka buskiciyay ayaa waxa ku xigsaday mujrimkii ugu weynaa reer Qureysheed ee Abu Jahl oo yiri anigu waxaan hayaa ra'yi cid soo jeedisay ayna idinku jirin markaas la yiri muxuu yahay ra'yigaasi Abul Xakamow waxaanu yiri qabiil kasta oo kamid ah qabiilada aan meesha ku fadhino waa inuu soo saaraa wiil dhalinyaro ah oo xoog leh geesina ah kadibna ay wiilashaasi hal mar ah ku kulmiyaan seefahooda Muhammad si aan dilkiisa hal qolo loogu raacan cidiisuna lama dagaalami karto intaasi oo qabiilo ah oo kala duwan oo reer Qureysheed ka kooban magtiisana waynu bixinaynaa waana ka istireexaynaa oo halkaasi ayaa faa'iido inoogu horeysa haddaba odaygii shaydaan ahaa ayaa markani u riyaaqay oo u muusooday hadalkii Abu Jahl waxaana uu yiri sax الله إله إيا والله واد أصيبتي واد كتو سنتهي واد نهشي فكرة تيدي توسنيد إيا تلادة تيدي سحدة أهيد عقلنا واد ليرتهي رقم ميشا يسوي يمد وانا فكركي لو فدي ميشاس كسي ودا او أرنتاسي وسوچي دي أبا الحكم هل الراعو وانين رأي عقلي حكمد إيا وليبا قرشاء صاحبه sidaasi ayuuna markaasi shaydaan ku soo gabagabeeyay hadalkiisii oo uu ku guubaabiyay reer Qureysheed sidii ay ogaga takhalusi lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar haddaba ugu dambayntii waxaa la isku raacay oo la go'aansaday ra'yigaasi uu soo jeediyay Abu Jahl shaydaanna uu ku ayiday waxaana fulintiisa loo xil saaray Abi Jahl ibn Hisham Hakam ibn Abi al-Aas Uqba ibn Abi Mu'ayd Sam'a ibn Aswad Ubay ibn Khalaf Nadar ibn Harith Du'ayma ibn Adiy Nabih ibn Hajjaj Munabbih ibn Hajjaj Umayya ibn Khalaf iyo waliba Abi Lahab raggaasi maalinkii oo dhan ayay khidadii dajinayeen hawshiina kala habeynayeen waxayna go'aan ku gaadheen in caawa markuu rasuulka calayhi salaam gurigiisa tago la hareereeyo markii habeenka aakhirkiisa la gaadhana la miro oo lagaga takhaluso hase yeeshee intay dabinkaasi maleegayeen oo ay u qabeen inuu u fudud yahay ilaahayna tiisa ayuu watay wuxuuna quraankiisa ku yiri isagoo arrintaasi ka hadlaya xasuuso rasuulka allow waqtigii kuwa gaaloobay ay ku dhagarsanayeen inay ku dilaan ama ku bixiyaan ama ku hayaan oo ay ku xidhaan wayna dhagrayeen allahna waa dhagrayay wuxuuna alle ahaaday inta wax dhagarta kan ugu khayrka badan salli ya rabbi ala man halla fi khayril biqa asbili sitra alayna ما سعى
haddaba nabigeenna calayhi salaam ee rabbigiis ayaa u waxyooday makrigoodii waxaana la amray inuu isla habeennimadiiba baxo oo uu madiine u hijroodo wuxuu rasuulka calayhi salaam ee isla maalinkiiba u tegey abuubakar sidiiq wakhti duhur ah markuu albaabka ku garaacay ayaa abuubakar loo sheegay oo la yidhi waa rasuulkii alle abuubakar waxa uu yidhi rasuulku wakhtigan oo kale nooma imaan jirin ee maanta arrin weyn ayaa jira markaa ayaa rasuulka calayhi salaam gurigii soo galay waxaana uu abuubakar ku yidhi saar cidda kula joogta markaasuu rasuulka calayhi salaam waxa uu yidhi waxaa la ii idmay inaan baxo abuubakar oo ahaa nin khayr jecel ayaa yidhi rasuulkii allow waxaan jeclahay saaxiibtinimadaada ee aan ku raaco rasuulka allana waa uu ka aqbalay haddaba waxoogaa kadib rasuulka waxa uu ku laabtay gurigiisii markii habeennimadii la gaaray ayay gurigii hareereeyeen raggii rabay in ay nebiga calayhi salaam dilaan hase yeeshee rasuulka markii la gaadhay saacaddii uu bixi lahaa ayuu cali ku yidhi seexo gogashayda oo huwo maradii aan huwan jiray waxba kuma yeeli karaane rasuulku kadib wuxuu soo dhex maray safafkoodii markaasuu ciid madaxa uga wada shubay ilaahna wuu ka indhasaabay markii rasuulku soo baxay ayaa waxaa iyagii u yimid nin soo arkay rasuulka calayhi salaam wuxuuna ku yidhi maxaad meesha ka dhowraysaan markaasay yidhaahdeen maxamed wuxuu yidhi maxamed anigu hadda idaba maray gurigii ayay meel daloosha ka fiiriyeen oo waxay yidhaahdeen waa kaas welina waa uu jiifaa habeenkii oo dhan ayay dusha ka ilaashanayeen cali markii la gaadhay wakhtigii ay qorshahooda fulin lahaayeen ayay arkeen in ninka meesha jiifaa uu yahay cali ibnu abidaalib cali ayay markaasi xidhxidheen oo bugabugeeyeen oo dhaheen sheeg maxamed hase yeeshee cali waxa uu yidhi anigu arrinkaasi waxba kama ogi lamana socdo meel uu maxamed jiro rasuulka calayhi salaam ee markuu ayagii dhaafay wuxuu tegey gurigii abuubakar oo ay halkaasi iska sii raaceen waxay ka baxeen iriddii dambe umana aysan bixin dhinacii madiina ee waxay u baxeen dhinacii yaman ilaa ay ka tageen buurta la yidhaahdo qaaruthawr oo maka u jirta 3 kilomitir halkaasi oo ay ka galeen god markii ay godka gelayeen ayaa abuubakar yidhi aniga ayaa godka ku hormaraya isagoo uga baqaya rasuulka calayhi salaam in godka bahal ka qaniino waxay qorshaysteen inay godkaasi ku jiraan 3 maalmood inta qureesh baadidoonkeedu uu ka dhammaanayo waxaa kale oo heegan la geliyey qoyskii reer abuubakar cabdulaahi bini abibakar waxaa loo xilsaaray inuu maalin oo dhan qureesh ku dhex jiro habeenkiina uu godka ugu yimaado rasuulka iyo aabbihiisa oo uu u soo sheego wixii warar ah ee yaalla maka iyo wixii go'aan ah ee odayaasha qureesheed ay qaataan dhinaca kale asmaa binti abibakar waa gabadhii abuubakare waxay iyana u keeni jirtay raashinka marka la gaadho habeenkii caamir ibnu zuhayr oo isna ahaa addoonkii abuubakar adhigana u raaci jiray waxaa lagu qaybshay inuu adhiga ku raaco agagaarka godka si uu habeenkii iyo subaxdiiba u baabi'iyo raadka cabdulaahi iyo asmaa sidoo kale cabdulaahi ibni abi urayq oo ay abuubakar saaxiibba ahaayeen gaalna ahaa wuxuu abuubakar u hayey 2 neef oo geel ah oo abuubakar sii iibiyey uguna talagalay inay ku baxsadaan isaga iyo rasuulka alle waxayna ku ballameen 3 beri markay godkaasi ku jiraan inuu u keeno 2 neef ee geela ah ninkaasna waxa uu ahaa nin lagu kalsooni qabay oo markaasi aamin laga ahaa يا أجل الخلق قادرا يا إمام المرسلين يا ختام الأنبياء يا رجل المستضعفين haddaba qureesh markay ogaatay nebiga calayhi salaam iyo abuubakar in ay fakadeen waxay isla markiiba tageen gurigii abuubakar waxaana albaabkii ka furtay asmaa binti abibakar abijahal ayaa asmaa weydiiyey oo ku yidhi xaggee aabbahaa aaday iyana waxay ugu jawaabtay ma aqaan meel uu aaday dharbaaxo ayuu markaasi dhabanka ku fujiyey kadibna
waxaa ciidan loo diray dhinaca madiina iyo meel kaste markii laga soo waayeyna waxaa waddooyinka maka ka baxa oo dhan lagu wareejiyey oo lagu kala diray ciidamo iyadoo dhinac walba laga raadinayo lagana raadgoobayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abubakar waxayna ciidamadii qaar ka mida ay tageen godkii ay rasuulka calayhi salaam iyo abubakar ku jireen hase yeeshee ma aysan arkin oo ilaahay ayaa ka indhasaabay markay tageen ayaa abubakar waxa uu rasuulka ku yidhi rasuulkii allow haddii mid ka mid ahi uu lugihiisa fiirin lahaa wuuna arki lahaa rasuulka calayhi salaam oo rabbigiis kalsooni dhab ah ku qabay waxa uu ugu jawaabay abubakarow waa maxay malahaagu labo uu ilaahay saddexeeye ku yahay halkaasi waxaad ka arkaysaa in rasuulka calayhi salaam oo nimankii intaa raadinayey ay dushiisa taagan yihiin uusan haddana kala jeclayn oo uu rabbigiis tala saartay waana kaas tawakulka saxa ah markuu asbaabtii oo dhan la yimid ayuu rabbigiisna tala saartay يا أجل الخلق قادرا يا إمام المرسلين يا ختام الأنبياء يا رجل المستضعفين waxaa dhammaatay muddadii saddexda beri ahayd ee ay ugu tala galeen inay godka ku jiraan cabdulaahi binu ureygna waxa uu keenay labadii neef ee geela ahaa oo ay ku bixi lahaayeen abubakar ayaa rasuulka siiyey labada neef kii wanaagsanaa markaasaa rasuulku yidhi qiimihiisa ayaan kuu celinayaa oo aan ku qaadanayaa abubakarna arrintaasi wuu diidey hase yeeshee rasuulka waa uu ku adkaystay go'aankiisa isagoo laga yaabo inuu rabay khayrkaas iyo ajarkaasi hijrada inuu ku maro wax uu leeyahay isagu asmaa binti abibakar waxay iyaduna keentay jiscinkii waddada lagu mari lahaa hase yeeshee waxay soo ilowday xariggii lagu rari lahaa alaabta markaasay boqonkeedii dhexda oogu xidhnaa laba u kala jeexday oo midna siisay midna iyadu la hadhay sidaasi daraaddeed asmaa waxaa lagu naanaysi jiray laba boqonley kadibna rasuulka calayhi salaam iyo abubakar waxay baxeen iyadoo uu la socdo cabdulaahi ibnu urayq oo ahaa ninkii labada neef ee geela ah keenay ahaana nin dhulyaqaan ah safarkana hoggaaminayey wuxuuna ratiga la fuushanaa abubakar wuxuuna ka bixiyey meel aan la marin oo dhinacii koonfureed ah kadibna hoos iyo dhinaca bari oo badda ah ayay mareen abubakar maadaama uu ahaa nin aad loo yaqaano oo ummad badani ay garanaysay markii la weydiiyo oo lagu yidhaahdo waa kuma ninka kula socda waxa uu ku jawaabayey waddadu igu hanuuninayaa isagoo markaasi oo la jeeda waddada xaqa ah ayuu igu hanuuninayaa oo aan ku raacayaa بحبيب الله طه المصطفى بدر الكمال أنشد الكون سرورا مرحبا أزكى الرجال intaasi kadib nimankii reer maka markay meel walba ka raadiyeen rasuulka iyo abubakar oo ay 3 maalmood baadigoob iyo orod ku jireen oo ay ka qoosteen ayay waxay bixiyeen ogeysiis ay u direen beled iyo baadiyaba oo ay ku leeyihiin ninkii moxamed ama saaxiibkiis abubakar midkood nolol ama geeri ku keena wuxuu leeyahay 100 halaad reer baadiyihii oo ahaa dad aad u xoolo jecel waxaa galay hunguri iyagoo u hanqaltaagaya geelaasi faraha badan in ay gacanta ku dhigaan nin walbana dhinaciisa ayuu ka orday muddo 3 maalmood ah markay rasuulka iyo abubakar sii socdeen ayaa ninka la yidhaahdo surayqa bini maalik isagoo rag la fadhiya waxaa u yimid nin markaasaa ninkii la weydiiyey oo lagu yidhi ma aragtay nimankaasi markaasuu ninkii ku jawaabay wax ma arag laakiin meel halkaas ah waxaa iiga muuqanayey bidhaan dhowr qof oo wax saaran ah surayqa markuu hadalkaasi maqlay dhareerkii ayaa ka daatay isagoo rajaynaya in ay 100 halaad u soo gacan galeen wuuna fahmay in raggaasi la tilmaamayo ay yihiin rasuulka iyo abubakar جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة
مرحبا يا خير دار طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أشرق النور علينا وتجلى بالجمال يغمر الكون ضياء وظلام الليل زال طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات مرائم وأبوه عبد الله مات مرائم qaybtii 4 iyo 30aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamku intaasi ayay daawadayaal ku idishahay tan iyo qaybta xigta inta aan isugu imaanayno waa galada xasan oo idin leh fi amaanillah محمد نبينا وأمه آمنة محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات مرائم وأبوه عبد الله مات مرائم فقد آتى يتيما daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaan barnaamijka Caweyska Ilays TV waxaana idin la socodsiinaysay anigoo Ayaan Maxamed inta aynu mar kale hawada ku kulmayno waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgeliyo